xubno ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta Mirawar ayaa garoonka diyaaradaha garaw ku soo dhaweeyay. Madaxa shirkadda Ilion Reform Sports oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga isla markaana ah shirkadda dib u dhiska iyo dayactirka ku sameysay garoonka kubadda cagta Mirawar ee garawe. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha garoonka Mirawar Faadumo Diiri iyo xog ayaa xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Macaase iyo Xaliima Cali Biyood oo ah xubin ka tirsan guddiga ayaa garoonka diyaaradaha garaw ku soo dhaweeyay. Madaxa Ilion Reform Shaaban Alush: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan halkan ku soo dhaweeynay injineerkii ugu sareeyay shirkadii Turkiga ahayd oo dhistay garoonka Mirawar oo ka soo degay garoonka General Maxamed Abshir. Maanta garoowe halkan oo aan guddigii iyo madaxdeedii aan ku dhannahay qayb ka mid aan joogno waxaan ku leenahay soo dhowow Soomaaliya iyo Turkiga xiriir fiican baa ka dhexeeya, wuxuu noqonayaa xiriir aada u weyn. Isbartiibadan iyo wada shaqaynteennu wixii aad qabateenna waa idinka mahadcelinaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa Puntland in ay Turkiya iyo garoowe ay noqdaan ama Puntland ay noqdaan friends shaqeeya oo hawsha iyo ganacsiga iyo talada iyo wax walbaba wada yeesha. Waxaan ku leenahay soo dhowow General Managerkii shirkadda garoonka Mirawar dhistay inaad u timaado qiimeynay shaqadii la qabtay siday tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Waa dabagal ku sameynaysid shaqadii la qabtay in sidii loogu talagalay u fushay. Marka waxaan leenahay soo dhowow, waxaanan rajaynaynaa shirkad ahaan in sidaa caalamka ugu dhisteen garoonka noogu dhisteen, laakiin koostigii loogu talagalay inaan naga qaadin, taasna waxay u tahay fure inaad Puntland garoomadeeda kale la qabanayo aad shaqo ka qabataan insha allah bismillaahi kariim. Aanan rajaynayno garoomada Puntland dhowr garoom aa qorshahooda socdaa inaad noqotaan in garoonkii koowaad kugu fiicnaa waa dhisteen garoomada kalena aa dhistaan. Barnaamijyada kale oo jira oo horumarineedna oo ay shirkadaha kalena ku daydaan qaabilsan waa idinku fura u noqotaan Turkiga iyo Puntland oo true u soo madhaan sportsiguna waa furaha nabadda. Marka idinkaa u furaa shirkadaha kale Turkiga inay Puntland nabad tahay, magaalo kasta la tegi karo 750 km nabadgelyo lagu maari karo habeen iyo maalin. Marka oo nala qabtay shaqada muhiimka ahayd aad iyo aadka u adkayd. Waxa aad noo farxad gelinaysa in injineeradii dhisayay kii ugu sareeya uu yimaado isagoo qiimeynaya bal xaaladdu say tahay iyo sida ay roogii loo dhigay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii la kala saxiixday iyo qiimaha iyo jiritaankeeda iyo nidaamka isagoo kormeeraya, iyagoo awalba noogu hagar baxay oo u dhisay sidii guri ay leeyihiin oo kale. Aad bay noo farxad gelinaysa, aad baan u soo dhaweynaynaa inaan sii wada shaqeyno isbarashada Puntland inay nabad tahay, wax walba laga qaban karo, wax walba mataqaana ay diyaar u yihiin. Turkigu dee walaalaha Soomaaliya awalba ahaayeen, Turkigu awalba waxay ahayeen daday Soomaaliya jecel yihiin. Shaaban Alush ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey, isagoona tilmaamay in ay qayb muhiima ka qaadanaya dib u dhiska iyo ballaarinta dhismayaasha garoomada kubadda cagta Puntland. Böyle güzel bir şeye vesile olmaktan çok mutluyum. Çocuklar için bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Hem çocukların kötü alışkanlıklarını önüne geçmek, hem onları bir futbolu sevdirmek. Bu konuda Rabbim beni vesile kıldığı için çok memnunum. Sizlere de çok teşekkür ederim. Ben ufrah sana hay şakadan kronka hankabanlay. Oo dhammaystirnay iyadoo duruufo badan ay ku geydaasnaayeen. Mar dhallinyarada ku ciyaaraysa inay mataqaanaa si fiican ugu mashquulaan oo meel fiican helaan, mar inay energigooda ama talentiga ama xirfadda kubadnimada inay noqoto meel ay kusoo bandhigaan, annaga farxad weyn bay noo tahay. İlk defa Somali ile Ali kardeşimle, Şımarka Ali ile tanıştım. Ali'yi ne kadar sevdiysem Somali'yi de o kadar sevdim. Şuna emin olabilirsiniz ki bu bölge için Türkiye'den ne yapılması gerekiyorsa buna elimden gelenin fazlasını göstereceğim. İnşallah kardeşlik devam edecek. Rabbim herkese iyilerle karşılaştırsın. İnşallah her şey ya. Bir dur bak. Ben ne yapalım? Hem de in maalesef. Vahvur haksın. Mustakbal bu da kusun. Halidin Kadurak'a Çubalan TV. Garo.